Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud hadda kala soo tag Play Store-ka Premier Wallet si aad uga dhowftid garoonka diyaaradaha aadan cadde hore u maray Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus horena uga qaada shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19 ogsoonow shahaadada COVID-19 la antee kama dhoofi kartid dalka si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan ee radio kulmiye fadlan subscribe saar channel-kan war kalamaan ay waxa la yiri dadweynaha xilligi doorashada dayd fucilin waayay iyo duubka nimankii xirto darajada u qaaday oo shalay damiinka u noqdo adan dhex taala ninna madiddo ninna madonto runtay dal kasarta dado miyad ka wada aryaadha waalidintii ilmahooda la dhaqaaqsaday ee ka kadibna mugay banaan bixi maagan xabadaha lagu kala faniijiyay horta xaal la yiri hordhan ilmiga fiixsiday weydiyay inta iyo la shal fiijiyay war waalidka calool xumadooda xalawaan ka seexan waayay gadgadoonkiina waxa ay ku soo dhacay ruuxi wax dhalay uu yaqaan waalidku yahay ku weheshanaaye kalgacal waaye korinaaye wadanku difaaciye asagoo jecel wanaagiisa aan sidii dharaar looga waday wili wacaal haynin oo haduu wasaaradaha tagay laga warsiin waayay kolka ay yimaadeen wadada wadar dacwoonaysa jawaab waafiyay doonayeen lala wadaagaaye walaa hawlo weeyaan rasaas inaad ku waashaan aan is weheshano walaalayaal aan wada jirno walaalayaal walhil maamay nakala wadaay walaalayaal ama iba halka maraysa war waxaan idin weydiiyey dawladdu hadday warasadii qaaday warna laga waayay waalidiintiina xabadeysay maxaa u horay weheshanaysa walaalkiisa garooro wadna weyna waa gaal laga waayay waratiinka warwar ma haysiine halay saqdii dhahay waxaan ku riyooday war dawladda ka soo baxay waa xilligiisii maduba ku dhawaaqay war xaafad waxay ugu gudubtaa waa xasarade dibba faraha kala baxa waa nin Soomaaliland dareh warwarka iga dhaxgelinine waxaan ku riyooday dawladda Soomaaliya oo Ethiopia ugu baaqday inaan doorashada dalkaasi dib loo dhigin si xasiloonida geeska Afrika loo ilaaliyo Mareykankana ugu baaqday taageerada uu siiyay Israa'il inuu joojiyo shacabka reer Falastiinna waxay ugu baaqday inay midoobaan waxaas ugu darren markay dawladdeena Kenya ugu baaqday inay dhaqaalaheeda horumariso arriyadaha idinka wax maqleena meeqa sanan idin lahayd dawladdan waa dimuqraad warwar ma haysiine mucaaradkiisa dawladda u mucaaradayeen ayagii is mucaaradaha la yiri halkeena allah culu bixiyaan maqli jiree ma ducada dawladda la aqbalay warnimi ulan ku aad kor usoo hoos galbaaneed yeeyifa yallan ku ay maylar arhibilo budaalaha ki soo tag ka aan hel budaalaha ki soo tag ka waleri madasa meeray budaala alle is aanki war mucaarad kamar horan ka shakeeyo markii dawladdu muddada kororsatay intii musharaxnimadu dhab ka ahayd ayaa dalka ku haray intii kalena waxna ay report ka degeen waxna waaba dhoofeen baa la yiri qaar badanna waxaaba la leeyahay nabad iyo nolol bay ku daabnaayee marka hadda xaaladu waxay maraysaa awl baan dareen qabay dib waxay ka noqotana waxba la isku dadayaa ninki deganay yelki ha runta waa guuranamay ba korayta inta degana warwarka iga dhaxgelinine shala galmadooda musharaxiintu waraaqay soo saareen waxayna ku socotareysan wasaar roble oo lagu eedeynayo inuu saarinta dhadhaxaad ka ahayn safaradiisuna bateen maalmahan shaqadii laga sugayayna uu ka daahay laakiin markii waraaqa ay soo baxday kadib xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur hoggaamiyo ayaa war ka soo baxay waxayna dhaheen waraaqa shaqsiya soo qoray midowga musharaxiintana waa lagu been abuurtay waraaqaha aan soo saarnana wadaro golaan ku soo saari jirnay hayee looma dhama may bilaabeen warmaya waxaan maqli jiray siyaasadda Soomaaliya intii la isla garanayay waa la isla dhaafay war musharaxiintu xilligii gruubku ay soo dhaafeen ay sareebka ay marayaan warnimaya waa ayaamahan madaxweynaha hore Sheikh Sharif wuxuu bilaabay dadka inuu may kula hadlo marka waxaan u maleeyay dadka oo codka ka rabaa inay bay iyo bakool tahay war Sheikh Sharif ma wuxuu moog yahay lafta gareenow madaxweynihiisu u daacada inuu koonfur galbeed madax ka yahay qaryaadaha Sheikh Sharif wuxuu aaminsan yahay la yiri hadda ka hor in Sharif Xasan madaxweyne ka dhigay yaa haddana muglamaad inuu ka dhigo rabaa ay xaad u la yaabaysiin
warnamee uu sheekh shariif madwiina adaalad ee uu sababtoo ah maayna ka hadalay mahatriin ka hadalay madayow haday run ka tahay codka si cod buu kaaga baahan yahay doorasho qof iyo cod lama gaarin warwar ma haysiin raisul wasaaraha roble soo dhawaada ma dhahay gadaashayda aan qof laga raadin ma yiri albaabadu waa idin furan yihiin ma yiri walaalayaalow nabad aan ka wada shaqeyna ma yiri warwar kaaga dhex gelinine raisul wasaaruhu shaqo galab uu dig soo yiri noo war xaq ka soo dhacay war baskas jug soo dhacay miyadan maqla jirin war kaayga waaline raisul wasaaruhu isla markuu yimid wuxuu yiri shirki 20ka bisha loo balamay waa la qabanaya qaban qaabadiisana waa socotaa cid dooji kartaana ma jirto keep going war raay arya raisul wasaaruhu ki gooy ma dhihin xaadunabe war xantu waxay sheegaysaa xanta in madaxweyne farmaajo uu rabo in shirkan dib loo dhigo haye rag haddana ma bilaawiyay wuxuuna rabaa haley madaxweynuhu bisha dambe in laga dhigo shirka kadibna bisha ka dambeysa loo gudbo sababtoo ah madaxweynadkii axmed madobe dawladdu u aqoonsatay sideetan cisha ka dhimana leeyir dawladduna waxay rabtaa markii axmed madobe dhaco kadib inay doorashadu dhacdo warnimo hadda kor laan ko maylere tooridun dhulki yaa leeyo tan kor leen hay teleki gooriye madasaari tan dhulki yaa hal iyo gooriyoy saasa kamera dheereysada fadaa usina warani waxaan ku talin lahaa raisul wasaare roble in loo duceeyo sababtoo ah dhinac haday musharaxiintii uga dhagan yihiin dhinacna tiimkii madaxweynuhu uga dhagan yahay dhinacna maamul goboleedyadii dhinacna beeshii caalamka shacabkii daalanaana wax san ka sugayaan hawl urus baa u taale allah u fududeeyo dhaha haduu ku tala galo intaas baa inu ka samato baxo oo uu san dhinac isu buusin waa ka badbaadaya aryaana hadda ka hor abwaan cali suguladun arbeed allah u naxariistay ha shirbay waxa uu na yiri turun turo taay kuftayad taqaane xakaalo taqaad turun turo taay kuftayad taqaane xakaalo taqan haye abdullahi taay ilaahay baa wax ka oran war abdullahi allah ka caafiye cali sugulama shirbin ee asaga inta shirbay ku nabaya war abdullahi asaga shirbay cali sugulama wuxuu yiri turun turo to kuftay dhacday ayaa taqan war war ma haysin anigu waxan dhageystay la taliyi hore amniga ee madaxweyne farmaajo Hussein Macallin oo wariya ayaan la Hussein Cabdi Wareysi ka qaaday warar badan oo aan la ajiibayna oo aan ka maqlay wuxuu na yiri madaxweyne farmaajo waa halka nin inta hawl ku dira kugu inkiri kara marka muddo madaxweyne la shaqeeyay bartayna waxaan ku duceeyay ducadii islaamaha foolanaya haweenku ugu duceyn jireen oo ahayd allow kalakeen marka waxaan idib u yiri Soomaali oo nabad iyo madaxweyne farmaajo ilaahow kalakeen war Hussein Macallin wuxuu kale ka sheekay shir xamniga looga hadlayo uu ka qayb galay oo ilaa 22 xubnood oo masuuliyiin ay ka qayb galeen oo la rabay qodobada ka soo baxo la isku raacay in baarlamaanka loo horgeeyo kadibna qodobadii qaar dood badan ka dhalatay madaxweyne farmaajo shirka gudoominayay ayaa yiri jooga aniga halka iga dhageysta markii haye la yiri dhagaha la siiyayna wuxuu yiri buu yiri ka warama haddaan wax ku heshiina inteenaani baarlamaankana wax kale u sheegno kadibna qof hadlaana la ka waayay muddo markii la kala aamusnaana raisul wasaaraha qeyraha wuxuu yiri salaadii duhur la joogaa waana la wada istaago waa la kala dhaqaaqay war horta marka dadka xilka laga qaado maxay sida webiga shabeelle ugu soo fatahaan aryaan nin weyn iyo umulisabasay waxay og yihiin wax uma sheegaan inta muuqata inta la qariyaa ka badan war gudoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir cabdiqadir maxamed xasan wuxuu shalay booqday qoys dibana oo gurigooda lagu haystay isla markiina wuxuu yiri tilaabaan ka qaadayna cidii dambe ku xad gudubta qoyskan abwaan axmed dheera waxaan ka maqli jiray qowlkii ilaah iyo sharca lagu qabooba wax kaloo la qoraansadaa qurux ma yeeshaan quraafaadka iyo beenta waa lagu khasaaraa khilaafkana quraanka ka digay qoorta noo suran iska quba qalloociyo xiqdiga waad isku qarisaane war ilaaheeg naariisada wariye axmed xuseen adduwa geega geeriyoodii saxaafadan hoobisin deegdan wariye ku dhimidi gacanka xaq daran baa diishay iyo la erjari laakiin wariyaagu intii alli inkooytay wadna hanuunka sabab sidii leeri ilaaheeg naariisada gabrishay waan saalin ku weera geega la duugi warwar ma haysaane wariye firdowsi maxamuud saal oo ka tirsan raadiyo kulmiye ma kala maanay qudus geysay
ما حوانقه ودنيين تكو بيرته ورقه حوانقه مظلن كوالي ما سوال لقور صدي ورقه نوع عدي ورقه نقو والنين وريه فردوس ايضا دوبيس بنابحي والدين تي كعبني سعروت وضا كمقنيت ايه عيدنك بوليسك جردي لين ولي بطليه بوليسك صليقه حمر وين ايه قعانت وقال قلبك ايه وضتين قارن والاقي قات قارن والاقي ججبي وفرحان ومان تورن واحد لن نفسنا يسو حاجي موسى سوديا صومالي ده اوشيغي او يري ريس الوسارو هكا سو جوابك بعد اصلو واحد قد بي ورانيك واحد لن يابي تليه صليق محاق بادو قيي ورطليه حد قد بك وريها انو كسو عام بحور ربي مالو تنازلو تنازل بدان ما صحافة ده تنازل شهد بالله بايان وريها حق دور وريها حق دور ورور ما هيسانا وفتي بلارانو دلك جبوتي كسعودة ايا سومالي لانك دقي مانت وحينا كقيب قليان حسك سدادية توبان كمي ايقوني ستاقة سومالي لان لغو حصو وفتي قام سولكي هقامين ايينا وحو يري جبوتي يا سومالي لان والله بطلو ورارا ورمان هدو حالك سيدا ايهي سومالي لان اعتراف اشو عالان كيدي با عرفية دا دون عادلو سوريمية مريسا وريا محا سومالي لوكا لقوي ليس ور سومالي ايدا كلقودين وكلود ورمان دا اسكو غاس بكردات كرواد برينشان بشال قيمس بو وريا دقر وريا دقر وريا وعدها لذر روحاني